ciidamada booliiska magaalada Cadaado ayaa howlgal ay sameeyeen ku soo qabtay mid ka mid ah dhalinyaradii ku eedeysnaa kufsigii iyo dilkii toddobaadkii hore lagu geystay magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax. taliyaha saldhigga booliiska magaalada Cadaado laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dhaare ayaa waxa uu sheegay in heegan ay ku jireen 48 saacadood kadib ay u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanahani. wuxuu ku saabsan yahay shirkeenan jaraa'id kiiskii dilka ahaa ee gabadhii laga tuuray hoteelka Muqdisho taariikhdu markay ahayd 11 bishii 9aad abaara 7 saac iyo bar. kiiskaas markaan ka helay information iyo amaamir taliskeena good naan u howlgalnay si dhab ah aan isku daynay in yaawd inaan wax ka ogaano waxa soo galay degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira dhammaan howlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa noo soo gashay 24 saac kadib inaan gacanta ku soo dhigno eedeysane Maxamed Ibrahim Usman oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyay falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay mahad iska leh mar walba waxaan rabaa inaan mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xogtaas aad iyo aad information ka noo siinayay ama amirna nagu siiyay haddii heer guud taliyaha ugu sareeya booliska Soomaaliyeed taliyaha xigeenka taliyaha galmudug taliyaha xigeenka dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacada. Maxamed Ibrahim Cismaan oo ah eedeysanaha ayaa waxa uu qirtay in uu qabaxsado ku yimid magaalada Cadaado ka hor inta uusan booliiska magaalada Cadaado gacanta ku soo dhigin.